بسم الله الرحمن الرحيم كالفردي aan caadi ahayn oo golaha wasiirada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ay maanta ku yeesheen xarunta qasriga madaxtooyada oo shir gudoominayay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi kuna wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka dalka mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici ayaa golaha wasiirada Soomaaliland waxay ku ansixiyeen miisaaniyaddii 27aad ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland yeesho miisaaniyaddan oo miisaaniyad sanadeedka 2019 ayaa waxay ka kooban tahay miisaaniyadda dawladda dhexe hay'adaha madaxa bannaan dawladaha hoose iyo sanduuqa horumarinta Soomaaliland SDF miisaaniyadda sanadeedka 2019 cadadkeeda guudna wuxuu dhan yahay 2 trilyan 334 bilyan 320 milyan 463,251 shilin haddii aan si gaara u kala sheego miisaaniyadda dawladda dhexe ee sanadka 2019 waxay dhan tahay 1 trilyan 823 bilyan 975 milyan 720 taas oo ka badan doroskii miisaaniyad sanadeedkii 2018 boqolkiiba 8 miisaaniyad sanadeedka 2019 waxay awoodda saari doontaa adeega aasaasiga ee bulshada sida biyaha waxbarashada caafimaadka xoojinta iyo kor u qaadka garsoorka iyo arrimaha cadaaladda xoojinta amniga iyo nabadgelyada daryeelka deegaanka doorashooyinka kalluunka xanaanada xoolaha iyo beeraha daryeelka shaqaalaha iyo aqoonsi raadinta dalka miisaaniyad sanadeedkan 2019 fulinteeda horumarineed waxay ku salaysan tahay qorshaha labaad ee horumarinta qaranka NDP2